Ogeysiis. Waa digniin iyo fariin ku socota dadka reer guuraaga, waxaana lagu wargelinayaa in ay ka fogaadaan dhulka ay ku sugan yihiin argagixisada. Iyadoo wejiga saddexaad ee howlgalka lagu sifaynaya argagixisada Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa buuraha Calmiska uu marayo meel gabagabo ah, lana qorsheeyay bilowga duqaymo waaweyn iyo howlgallo baacsiga iyo soo afjaridda firxadkooda. Waxaan dadka reer guuraaga ee ku dhaqan buuraleyda Calmiska ku wargelinaynaa 24 saac gudahood in ay isaga fogaadaan deegaanada u dhow dhulka howlgalku ka socdo iyo meel kastoo ay u cararto argagixisadu. Waxaan si dhow ula soconnaa in firxadka argagixisada Daacish oo ka cararaya howlgalka cirka iyo dhulka ay isku dayayaan inay ku dhex dhuuntaan dadka shacabka ee reer guuraaga. Sidaa darteed, waxaa laga rabaa dadkeena reer guuraaga ah in ay ka fogaadaan dhulkaasi howlgalka ka socda 24 saac gudahood.